roobabka guga ayaa ka urtay deegaano badan oo ka mid ah gobolada bari ee Soomaaliland. Deegaanadaasi oo ay ka jireen abaaro baani, gobolka Togdheer oo ka mid ah gobolada ayaa abaartu sida weyn u saameysay ayaa waxa ka dhay roobab waaweyn. Wali way jiraan deegaano aan weli helin raxmadda Ilaahay. Magaalada Burco 24 saacadood ee laga soo gudbay waxaa hayay roobab aan kala gool ahayn, waxaana raxmaddaasi Ilaahay ugu mahadnaqay qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco. Ilaahay dee waa inuu naxariisto roobka wuuna helay magaalada Burco, ilaa xalay uu naxiyey. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa dunida oo dhan. Intaanu ka warqabno wacaynka dhulkii abaartu ugu xumayd, meel kastoo laga soo warramo biyaha jiifa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa iyaan ugu shukurnaqaynaa. Abaartii adhaxdu ka jabiyey Ilaahay waa noo soo naxariistay. Wixii tacab geliyey waa ku mahadsan yihiin. Wixii biyo keenay, wixii raashin keenay, wixii waa dee waxa weeyaan kuwii tabcowna, dee waa tacabkii Ilaahay waan faa'iidnay. Adugu waa laga soo sheegayaa dhul shuban jiro, ee waxaa jira dad dee aan xoolaba u hadhin oo imanka ilaa la 3 bilood ee soo socda aan waxbaba u macaanan, waxba laga iibsanayn. Markaa roobka uu dee nimcadii waa daday, laakiin dhibkii kolley dee wuu jiraa. 3 bilood waxba laga iibsanayn, imanka ninka 10 neef u hadhay, 3 bilood midna laga iibsan maayo. Waa Farxad Sid Maxamuud, waxaan ka mid ah dhalinyaradan magaalada Burco. Sadadka idin muuqata magaalada Burco oo roobantahay iminka, Ilaahay abaarta nagu soo jebiyey, waxaan leenahay dadku ha ku sugnaqaan. Waa Ilaahay qoraggiis ku yidhi nin shakartum laasidinagu, si Ilaahay inagu kordhiyo waa inagu shukri noqno. Waxa kale oo kulata la xukuumadda bal inay istaraatiiji samayso xagga biyahaas ka soconaya si loo qaban lahaa, oo aan dee abaarahan soo noqonay laga hortagi lahaa, waa in qorshe la sameeyaa. Waxaanu aad ugu mahadcelinaynaa nimcadii roobkii Ilaahay waa nameesheeyey meel kastoo gobolka Togdheer ka mid a. Roobkii aad buu helay, Ilaahay baanu mahadcelinaynaa nimcaan ku jiraa. Dalkuna waa barwaaqo, Ilaahay xanuunadana ha naga qaado. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, Ilaahay nimcadii wuu nagu shubay, roobkii wuu nagu shubay. Waa in la mahadiyaa oo Ilaahay loo xamdi naqaa, oo si wanaagsan Ilaahay loogu xamdi naqaa. Waa in dadku ay ku shukri naqaan nimcadaiyo Ilaahay badhaadhaha uu siiyey. Waa la garanayaa wixii lasoo maray, waa la garanayaa wixii dhibaato ahee lasoo maray, waa la garanayaa wixii raxmad la'aanee lasoo maray. Cashar bay ahayd lama ilaawaana, bini aadamku ha ku taamilo qaato. Maasha allah, shalay casarkii roobku siduu noo qabtay, ilaahalaanka roobku waa nahayaa. Ilaahay baa mahadaa leh. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi la in shakartum laasidanakum wala in kafartu ina cadalaaba shadiid. Haddaad nimcadayda ku shurunoqdaan, Ilaahay waa idin siyaynayaa buu yidhi. Haddaad ku kufriya, cadaabkii uu diran yahay. Marka ummadda islaamka waxaan hawada u soo marinayaa qof kasta inuu alxamdulilaahi yiraa meel kastuu joogo. Si kastaba ha ahaatee, roobabkan ayaa iba fur u ah waqtiga gugo Ilaahay ummaddiisa ugu naxariisto roobka, iyadoo aanay jirin wax khasaare oo ka dhashay roobabkaasi. Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed, Moto Bulsha TV, magaalada Burco.